نفسي غرامي من دولة طاقو هطا قلبك يا ضوء اسكت ومني با soo dhaweynayna oo halka maanta u taaganahay Sudan Muwarga Cali Xisi iyo weftiga uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin boqorka afhayeen Siciid Macalin Bashiir afhayeen kabeelaha gaarti ah dhammaan waxa leeyahay soo dhawaada ku soo dhawaada deegaankeenna magaalada ku soo dhawaada waxaanu maanta isugu nimid oo halkaan u taaganahay waa iskoolkii oo hadda ka hor dhagax dhigay oo ballan qaaday inuu dhisaayo Sultan Mubarak waxa maanta xaqiiqoobay ballantii uu qaaday oo ahayd inuu dhisaayo oo ardaydaas ku jiray guriga kirada ah wax ku baranaysay u ballan qaaday inuu dhisaayo iskoolkii ayaan maanta u taaganahay aan ku soo dhaweynaynaa waxa uu leeyahay jasaakallahu khayran ballantii qaaday waad fulisay Sultan Allah kuu garab galo iyo dhammaan intii kala shaqeysay ee ku garab istaagtay inuu iskoolkan qabsoomo aad baan ugu mahadcelinayaa dhammaantood waxa leenahay jasaakallahu khayran bismillaah subhana salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam bulshada meesha isugu timi ismada dhalinyarada saxafada dhammaantii waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maanta waxaan soo dhaweynay wufud fara badan uu hoggaaminayo Sultanka beelaha gurgaartay ee guud Sultan Mubarak Cali Xirsi iyo asxaabtiisi haday ismayihiin iyo haday odayaal yihiin iyo haday wax garad yihiin waxaan ku soo dhaweynay magaalada Yeeka alxamdulillaah in badan baan isugunay Ilaahay waa noo keenay waxaan inta kaga gudbayaa soo dhaweyntii iyo meeshii maraysay iskoolka markaan soo noqdo muddo dheer oo hadda laga joogay ilaa 7-8 bilood baa la dhagax dhigay Sultanka dhagax dhigay Sultan Mubarak wuxuu ballan qaaday inuu iskool ka dhisi doono magaalada Yeeka alxamdulillaah iskoolkii waa la bilaabay meesha uu marayo waad aragtaan isaga waxaan leenahay waxa Alle wax ka dhaafsiyo dad iyo dunyo ummada islaamka oo muxsiniinta oo ama ku garab taagan ama wax la qabaysan waxaan wax la qabanaysan waxaan leenahay sidoo kale idinkana wixina Alle wax idin ka dhaafsiyo dunida akhriyana Alle idin gargaaro waad aragtaan iskoolku meeshu marayo fadhigii waa foundationka waa dhamaaday mitirkii labaad buu hadda ku sii socdaa
إن شاء الله وصعنا يا وانا دمان دونا ومدى إسلام كا أما أو خصية إسكال كنو وعانو لين هاي سلطان كلي جيز استاجا وادرك تان مشو مريو هاولين كلي يكو فلان كرماها إهلك يطلق يورالها وحانو لين هاي وركا غيب غاتا ميل وحل جليو كفي عنو مجرتو ومدى باكا صوبحي دونتا إن شاء الله وينا في دونتا انتا وحان كيقود بيها وشا إسكال كا وحان كلاو كسو دوينا يا وغاسكي قود يا مدبان وغاس جمال وغاس عبد الدعالي فلا يتفضل يا وغاس. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت ماشي سقطتني أنت داون دون تو أدي سندون تام في سندون تو علينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هلك ما أنت كسر دويني وسكول كأن جوجنا تولد يكا سلطان كجود إبلا جرجاتة سلطان مبارك على حرسي بغر أحمد بورمدو أحمد إيمان بغر أحمد إيمان أفيان كبيلها قرقاتة سعيد معلم بشير إيه أضياش الله صعد دمان اسمه ذا كله أضياش كله دمان توت بان هلكم كل سودو ويني وحن لنا هي سودو واد دل كيني يدد كيني يديغان كيني أكو سودو واتي هلكم أو هوش سلطانكو وبلن قاضي سيدي هرر رج يقهر يوش يجين إسكول كاس تولد يكا وبهنيد أولاد ساي أول إسكول هرو إسكجري أو اسمه هيسو يرى لكن هاتن إسكول وين أو أدار كيسان ما أنت أنت أول إيجي هاي أولاد ساي سلطان كيدتك محسنين تاه أو هوش أس كوجرب جلاية وحن لأن هاي نقول وحي وكجستي أجر كذا الدنيا خرب الله سيو أدن أجر كذا الدنيا خرب أنت صوب وغطي أو ما أنت هالكاس تمي نوح لأن هاي سود وهذا سود وهذا وحن كسود وين قعمة فرن وحن كسود وين دلكيني دلكيني وحن كسود وين النمدي ولا النمدي إسلام النمدي أنت لما أنبا وين كسود وين وحن هلك إلهي كبر ينا هوشة صدق الله أنبا قاضي وأدار كيسان إن ليش أي مرة السنة أدار كيسان عيالك كرك يجي فوفوشني الله متر مرايا يو إن شاء الله إلهي إذا كيس إنه لما يستر كيسنا إلهي إنه لما يسترمو سيو سنة سنة دوسيات كسنة كوسنا وقهرين وسنة دوسيات كيس ولا قاتو وحيابها كدي من إن شاء الله ودي إلهي إذا كدي وسلطان كهلا دي أنت محسنين كذا وعنت كواي سي وحن إلهي كرجين إلهي إذا فضيه هوشة إن شاء الله سيدي أدو جدنا يسين والبو وحي أد بحسه همود إني كام قنيهين وأوحى الله يرتيس كوجر وكاهر ريوي الله يرتيسنا أتكهليسه وحوي إن شاء الله خير بدنا بنيك جينا نكو حنا كسوق عتني مقالة هركيس سومال الآن أنت أسو كيلومتر على جروانه يني ساكن كصباحني يمكن يسوق عني أنت أسو دان وحنا سو سعني إن اللي كل رجلينه هرمك أضوضان يد ذلك أت كشرتان إن العروض تين وحكو برتان. إذا كوا موقت حل كان جوجا أو ما تدروف تا تلا العرك يوم أياد كوهندستان أما ذه مدين إن ذي سكول كين تاس لق أتكردستان مقالة ده. إلى آخر خير السيء سلطان مبارك أيه يسوقنا جعوين كجيستو إذا كسي دير قلي. إن شاء الله تعلمون إذا الله ما يستريا قرب جوجا. بلاهنا يكسو شيئاً وحن يجنا كبو قادين يا إني هوسة في مشة طلا وهول بلادن إني كاليتو ذك سوقاتان وان لجو أيج المبارك قدر سلطان مبارك بقال ذن يك وح أي فيوتشر بيل هذا هاي ما أنت وح بطلان كل بحسبية على قفر دونا حسبية مركز على قفرنا degma doorasho ayay idin noqon doontaa xilibanaad kala soo bixi doontaa sida talada dalka aad wax ugu yeelan lahaydeen marka taasi waxa ay idin saali doontaa inaad wax walba aad ku qabsan oo xilibanaad la soo bixi doontaan marka xilibanaad la soo baxdaan inaad wasiir ka heli doontaan Puntland maanta wad ka wareysan Soomaaliland xilibanka inooga soo baxay barkad jaamac batoon يعطكوا كسوة بحي أنكوا قوم هذا علينا كل شو وين ترين سومالي الآن عطك سيء قيب كقاتي وحنا نكو بوجاديننا أما نلاقينا هاي ولا ليهنا ربط لنا إن يكون ذيدان سيد سومالي الآن أي حلبان هذا أصو صار سبعشة
oo qabiil ay ka tagtay in idinkana ay gacan idinka siiso xag xukuumadeed haday tahay maamulka haday tahay wasiiro haday tahay xildhibaano xaq baad u leedihiin xaq baad u leedihiin inaad ka heshaan taasna waxay ku imanaysaa isku duubnidiina iyo in dibad iyo gudaba la ydin garab qabto oo wax laydin soo taro oo iskuulada laydin sameeyo oo ceelo laydinka qodo oo degmadan maanta waxa lagu kala baxay waa degmooyin ama waa deegaan marka deegaanka waxa lagu soo hirta waxa ugu horeeya waa iskuulo waxbarasho caruurtu wax ka helaan waa ceelal waa caafimaad intaaba waxa laga sugayaa waa qurba jooga beeshan ay ka soo jeedo iyo walaalaha kale ee soomaaliyeed meel walay ku nool yihiinba iscaawinaya hadday masaajida tahay hadday iskuulo tahay iyo hadday ceelo tahayba annaguna aad iyo aad baan idinku boogaadinaynaa waan idinku ducaynaynaa ilaahay khayr haydu siiyo dadaalkaad wadaan ha ka caajisina dadaalkaad wadaan cid unbaa kacda marka haddii aad maanta arrintaas idinku dhameyd kuwa idinka dambeeya dhammaystiri doonaa waxaa ku jira fuyujirkiina waan idinku dayan doonaa aad baanan ugu faraxsanahay inaan arko degmooyin ay leeyihiin beelaha aynu ka soo jeednaa oo iyaga magacooda ah aad baan ugu faraxsanahay somalilan waxaa ka jirta daarasalaam waxaa ka jirta galooley iyagana aad baan ugu faraxsanahay waxaan leenahay ummaddeen meel walay joogaanba war ku dadaala deegaan waddankan cid idinka lima jirto inanka waddankan le inankaa laynoogu yimid qof walba wixii uu isagu niyaddiisa gashado unbaa leeyay cid aad hoos joogsanaysaan meel walba ha joogtaana ma jirto dadaalkaas ayaan idinku boogaadinaynaa aad iyo aad baan idinku mahadnaa waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh farxad ayay noo tahay shakhsiyan farxad bay ii tahay iyo inta aan magacooda ku hadlayaba inaan maanta imaado deegaanka iyaka oo xaqiiqdii intii aan ka haysanay iyo filashadii aan ka haysanay wax ka bedelan ay maanta inooga soo baxeen waxa weeye anigoo ah afhayeenka midnimada gurgaarta haweeye kana mid ah dadka u dhaqdhaqaaqayay in deegaankan iyo dadkuba ay horumar ku tilaabsadaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado iskuulkii dhismihii iskuulka oo meel fiican maraya dadkii ka qayb qaatay iyo dhiirigelintii suldaanka iyo abaabulkiisiina aad ayaan uga mahadcelinaynaa waxaa intaa ii raaca deegaankan waxa weeye deegaan aada u ballaaran waaye dadka degani waxa weeye shan boqol oo qoys way ka badan yihiin kumanaan kun dhowr kun oo qofood ayaa ku nool waxyaalaha dadku ay u baahan yihiin oo bini aadanku u baahan yahay oo dhan ayuu u baahan yahay deegaankan waxaa ka mid a caafimaadka ka mida waxbarashada ka mida biyo nadiifa inay helaana ka mida xaqiiqdii waxaa lii sheegay inaana cayl aysan lahayn degmada yaka dadkuna ay barkada ku cabaan biyaha waxaana xaqiiqa biyaha laga cabo barkadaha sanitationkooda iyo caafimaad qabkoodu inay aad mataqaanaa aysan u saxnayn biyo nadiifana aysan ahayn marka deegaan ay ku nool yihiin dhowr kun oo qofood in biyo nadiifa laga waayo MCH iyo isbitaal shaqeynaya aysan jirin iskuulkii haddeertan hoose dhexe la aasaasayo taas waxaweye waa dhibaato aad weyn oo haysata deegaankan iyaka dadka deeqda bixiya gargaarka bixiya humanitarianka ee ka shaqeeya arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka waxaan ugu baaqaynaa inay il gaara ku eegaan degmada iyaka dadka deegaanku way isku duuban yihin wayna dadaalayaan cid walbo u timaadana waxa ay rabaan inay wax la qabsadaan oo ay soo dhoweeyaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba waxaan rabnaa in deegaankan il gooniyo lagu fiiriyo waxaan rabnaa in xaqa ay u leeyihiin inay helaan caafimaad waxbarasho biyo nadiifa intaba lasoo gaarsiiyo degmooyinka lamidka oo ay haystaan in lasoo gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan dadka wax bixiya deeqda bixiya dadka aqoonta leh iyo dadka wax gartaba waxaan rabnaa in degmadan il gooniyo lagu fiiriyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Puntlandba in ay si toosa u soo eegaan il gaarana lagu eego si horumarka degmada iyo dadka ku noolba mataqaana wax weyn looga qayb qaato asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan akhyaarta halkan isugu timi
كسو قيب قشي سودو وينتا سلطان كجود محمد جورجارتة إيرور سماله سلطان مبارك علي حرسي يو اسم هذا الله سعداء وفرح بدن وأنا نهبل يهبل يهبل هذا أورانا ينن وهذا دين نكو أركتان صحافة دنا أكو أرك دونتان وحلنا ولا ليا القعمة فرنكو سودو هذا دلكي نكو سودو هذا مقالدي نكو سودو هذا وحنادي هذا كفر حسن هاي سكول كي ما أنت أين عمر أيوه فيس كي كوا دور دمادي فيس كي لبا دور هذا قعنت اللي قلت جرو يسقون أو هذا دمام دانو فيس كسد حدنا وإن شاء الله تعالى كوي حق دانو إنه هنا واركان برشدة دجن دجمة ديكو أنا والله كلا جورا ينن رير هبل يا رير هبل أورانا ينن سيجمع عاية وقا غيب قاتن وأنا كم ما هنسيني هين كسر دوا ده مر لباد يمر صدحات دلكني يدتكني مر لباد هلا كم أقول سودو وين الناس سودان مبارك على حرسي سودان كبيلها غرقارتي سودو وين سودان كسر دوا دل كاجي كسر دوا دقمة دادي كسر دوا دقان كاجي كسر دوا تد كاجي سودو وين كلنا سودان أنت سودو وين تدان وابحه إلهي بقى محله ما هذا اللي بعض واحد يسكله سودان مبارك وهلا كان أول دقح دقي هذا نسيرة جلية إنه بلابه إن شاء الله بإذن الله كريم دمينا يو وحالنا خير الله سيو جس الله خير جس الله كعلم ريو إله هو فود يو بعلنا هاي الله كحفظ السجى يا أولادي سدمان الله كحفظ علينا هاي دتك عاونا إياه والسجى جرب كيس أنا وحالنا هاي سيدا سلم بدا إله يجنا حفظه الله حفظ علينا الله كحفظ صدق يبيحنا الله كحفظه إن الله حفظ علينا هاي ماشي بحال جلنا يا وسكول سكول كنا وصدق جاري وعي مرك واحد لأن سكول كوارك سنين تومر أيه هد مش ولي جوعة هول كده هو هو قدي واحد لأن هاي مرحلة بعد يمر صدق حاب بصور ده شو دوو بسم الله الرحمن الرحيم أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مقعد أحمد حسين آذن أولاد أولا حنا وفر حسن هنا المنطقة ما ده يكا يكا وديجنا لأن هاي kaas oo laga aan ka dhisayni oo laga dhisay hawsha ka socotay iskool weyn waxaan leeyahay umada islaamka ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak kullu aam wa antum bi khair hadaan anigu ah kamida aqoonyahanka ama dhalinyarada ee beelaha maanta oo bilaabay inay tashadaan inay isku tashadaan inay iskoolaad bilaabaan meelahan laga soo galay oo aad ka aan uga leedano ah xaga aqoonta iyo cilmiga oo aanu doonayna inaanu kubicino waxaan doonaynaa inaanu helo iskoolaad fara badan waxaan doonaynaa deegaan kasto aan degno laba deegan oo hadda noo haray oo ku yaala ee Soomaaliland ee la kala dhahana ee Daru Salaam ee iyo Galoolay waxaan doonaynaa iyagana sidaas leegin looga hawlgalo waxaan leenahay umada islaamka meel kasta ay joogan inay arrimahan reeraha aadka loo faquuqo inay arintooda ku dhiraadaan inay la qabtaan inay ogaadaan sida ay ugu baahan yihiin waxbarashada inay iyaguna ugu baahan yihiin waxaan kala halkan ku bogaadinayaa Sultan Mubarak Cali Xirsi khair Allah siiyo oo iskoolkan qiimaha badan leh ka dhisay tuuladan yakayka waxaan leeyahay Sultan waxay ku noqonaysaa ajar waxay ku noqonaysaa maamuus waxay ku noqonaysaa umada wax ka barato oo dhan waxay ku noqonaysaa umada adiga ay ku soo baxday waxaan ku darayaa qura umadayada ama beelahayaga gabooye waxaan baaq ugu dirayaa baaq dheer iyo baaq gaaban ugu dirayaa inay xagga wax barashada u soo jeestaan in hooyooyinka loo dhisay iskoolkan maanta qiimaha badan iyo odayaasha iyo cuqaashu inay dhalinyarada iskoolka geeyaan inay ku dhiriyaan inay wax bartaan maanta haday wax bartaan waxaan ogaanaynaa wax tarka iyo mid dalka ka soo baxa iskoolka waa la ogaan doonaa laakiin hadii suldaanki waa tacabeelaya tacabkiisu waa qasaaraya umadii soo sadaqaystay iskoolka inay dhisto tacabkooda meel cilaab ku dhacaya waxaan leeyahay markaa beelahayaga dhalinyarada hal la baro waxbarashada lagu dadaalo waxbarashada lagu dadaalo waxbarashada waa salaam dhammaan waa salaamaya odayaasha dhaqanka ugu horeeyo ugaaska beesha ugaasma Jamaal Cabdi Ducaale iyo salaadiinta kale ee dhamaantood halkan joogta ee dhalinyarada gudoomiyaha degmada uu hoggaaminayo gudoomiye Maxamed
haweenka gudoomiye mustafa allah haweenka caruurta ilaa maanta meeshaan hadda oo waqti qoraxa ah waqti badan taagnaa oo nagu sugayay annagoo garow ka soo soconay aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadcelinayaa allah yajsaakum allah khayr qolada miidiyaha iyagana sidoo kale ayaan ugu mahadnaqayaa waxa ilaahay mahadiya oo wax ilaahay loogu mahadnaqaa maanta inaan joogno goobtii aan bishii 12aad miyaa ahayd mise bishii 12aad sanadkii aan soo dhaafnay aan dhagax dhignay aniga iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar aan halkan ku dhagax dhignay maanta in dhismihii uu socdo oo dhowdhow yahay baa ilaahay loogu mahadiya wax alla loogu mahadiyo weeye wax aad iyo aad loogu farxana weeye wax la qabto oo lagu dhaqaaqo waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay waxbarashada masaajidka ceelasha biyaha waxa ummadda loo qabto marka horta ilaahay mahadi baan leeyahay waxaan halkan kale oo aan uga mahadnaqayaa muxsiniintii asxaabtayda ahayd oo runtii wax ku soo darsatay anigoo aan ummad badan waxba u weydiin markaan hawsha aan u bilaabay wax ku darsatay iyo weliba number 1 ninkii raggii ugu dadkii ugu horeeyay ila shaqeeyay oo ugu horeeyay Cabdullaahi Indho ay ku xigto Faadumo Canab Cabsiye oo gabadha aad noogu sahashay in community-geeda aan lacagta ku urursano si lacagta aan lagu qabsan waa ogtihiin kulli waad la socotaan lacag iyo xagga laga soo diray la soo ururinayo su'aalo badan baa ka yimaada in meelo daran iyo meel qaldan loo wado ayaa aad loo hubsadaa marka anigu urur maan lahayn community-na maan lahayn gabadhaas khayr Allah ha siiyo waliba lacagna ku darsatay oo lacag ku darsatay lacagtan iskuulka lagu dhisayo ururkeedana ururka tayo uu ahaa ururkii aan lacagta ku ururinay aan ku soo gudbinay oo waliba wax weyna nagala qayb qaadanaysa waxyaalaha mustaqbalka soo socda haddii ceel noqoto iyo haddii ay wax kale noqotoba ballanqaad naga ballanqaaday inay nagala shaqeyso oo wax nagala qabto waxaan mar kale mahadcelinayaan dib ugu noqonaya walaalkay Cabdullaahi Indho Indhoweyne ama Indho hadba sida loo yaqaan ninkaasoo aad iyo aad iyo aad iyo aad arintan wax weyn uga qaatay lacagta ila guray oo aan habeen iyo maalin seexan isagana halkaan uga mahad celinayaa Marisori jooga waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan intii waxna soo tartay oo iskuulka wax ku soo tarsatay siday u dhayeen waa u mahadnaqayaa tacabkiini ma qasaarin waxaan u maleynayaa waad aragtaan kaamaraduna waa ka daawan doontaan hadda deyrkan aan hoos taaganahay waa qayb ka mid ah tacabkiini meeshaad wax ku soo darsateen insha Allah biidillaahi kariim halkaasay maraysa insha Allah waanay dhamaan doontaa way socotaa hawshu ma ay istaagin wali dhaqaale iyo midna uma istaagin waxaan rajaynaynaa inaan isku filaanayno dhaqaale intaan hayno oo aan ku dhameystiri doono iskuulka haddii aan cilad kale aan iman waxaan halkan kale oo aan rabaa inaan baaq uga jeediyo maamulka Puntland oo runtii aan leeyahay khaasatan guddoomiyaha gobolka Karkaar oo ballanqaadkii aan galay uu ahaa haddaad wax qabsataan annaguna waxbaan u qabanayna ballanqaadkii halkii uu taagan yahay annagu waa kaas waa ka soo baxnay wax waa qabanay 8 qol iyo 2 xafiis iyo musqulahoodii waa taagaynaa high schoolkii baa dhiman dugsigii sare ayaa dhiman dugsiga sare waxaan ka sugeynaa in xukuumadda Puntland inay dhameystirto iyo agabkii kale ee aday macallimiin ahaato waxa ilaahay mahadiya anigu saaka wasiir Cabdullaahi waan saragnay salaadii baan wasiirkii waxbarashada saaka salaadan ku wada tukanay masaajid ku yaala magaalada Garoowe waana ka ballanay insha Allah biidnillaahi kariim oo aad baan halka ugu rajo weynahay
in wax badan ay qabsoomi doonaan oo looga baahan yahay wasaaradda marka dhamaan ehelka iyo dadka walaalaha halkaan isugu yimid waa ay soo dhaweeyay aniga iyo ragii nala socday boqorka iyo ragii kale waxaan idin leenahay jasaaka la khayrum aad iyo aad baad u mahadsantiin